arday barata qur'aanka kariimka iyo qowlkii eebbe ee ku nool tuulada mayungale ee hoos yimaada magaalada jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle ayaanan haysan hoy ay ku bartaan qur'aanka kariimka, waxayna wax ku bartaan qur'aanka kariimka geed hoostiisa. macalinka geedka hoostiisa ku bara ardaydan qur'aanka kariimka ayaa muslimiinta ka codsaday sidii loogu dhisi lahaa hoy ay wax ku bartaan. kan tuuladan joogna waa tuulada mayungale, hadaarna waxaa joognaa geedkaga ku wax baranayne. dadka muxsiniinta ah as ilaahay waxuu dhiibay, waxaan ka codsanaynaa insha allah hadoo rabbi raali ka noqdo in madarasa qur'aan inoo dhisaan. ilmaha kulaalkan ayaa wax ku bartaan iyo bustaan, maya meeshaanna ku wax bartaa. xilliga kulaalka imaayeen waa la iska fasaxaa, iyo roobka xilliga sadaa waa la iska fasaxaa, meel kale ma lahaasto. sida bus camalooda dabeel iyo kulaal sidaasoo camalood imaanta markaas roobka oos imaa mandarka oos imaa iyo xilliyadaas dugsi waaba la iska xirayba. calaasha ma la fadhiisan karo meeshaan, waa fashaq roobkeena kor iska socyaa. markaumada muxsiniinta ah waxaad ka codsanaynaa in madarasa qur'aan dugsi inoo dhisaan insha allah oo goomahadsan. maryan maxamed kuulow iyo ruqiya cabdulle gulacaay oo ka mid ah ururka haweenka gobolka shabeellaha dhexe ee ku nool magaalada jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle oo maalmihii ugu dambeeyey biidhaamin ka sameynayay ilaa ay dhowr tuulo ay abaaraha saameeyeen ayaa dhankooda codsi u diray muslimiinta sidii dugsi looga dhisi lahaa ardayda bannaanka ku baranaysa qoolkii eebbe. waxyaabaha aan la calool xumoona waxaa ka mid ah in ilmo soomaaliyeed geed hoostiisa qur'aan ku baranayo. marka adduunka wax aan la arkaynin ma jirto, aadan ugu calool xumoonay. gab hoostiisaan taaganahay ilmo soomaaliyeed inay wax bartaan u diyaar ah, looxda meesha ay la fadhiyaan sida aad ka daawan doontaan kilibka, aad iyo aadan ugu calool xumoonay. waxaan halkan la hadlaynaa dadka ka soo jeedo hirshabeelle, khaasatan degmada jowhar, inuu ilmahan soomaaliyeed waxbarasho u baahan ubaxa soo korayo in maanta meele wax ku bartaan, maxaan kuu sheegaa aan u dhisno hadduu ilaahay raalli ka noqdo. soomaaliyeey, ilmahan soomaaliyeed ee geedka hoostiis wax ku baranaayo aan wax la qabanno. sadaqada ugu horeeya, inkastoo sadaqada wax la bixinaa meeshaan aan laga sheegayn, sadaqada ugu horeysa ee bilow aniga Maryan Maxamed Kuulow khaasatan bilaabay, ilmahan dugsi aan u dhisno, meesha aan ka qaadno ubaxaan soo koraaya ee berri dalka iyo dadka iyo deegaanka afici doono, macalinkoodii oo geed hoostiisa inuu ku baro ku qanacsan, waa inaan Soomaaliya wax la qabanaa. walaalaha muxsiniinta ah oo wax sadaqaysta khayr allaha siiyo, wax badan ay dad maxaan ku sheegay xanuunsan daawadooda ka qayb qaateen, dad badanaa guryo loo dhisay, ayagana waxay u tari karaan inuu u taraan dugsigan. waxaan waa haystaa dhulna waa haystaa oo baaxad leh ina 2 qol loo dhiso, qol ay maxaan kuu sheegaa ilmaha wiilasha ay ku dhigtaano iyo qol gabdhaha ay ku dhigtaano. annaga maadaama dad muslimiin aan nahay, gabdhahayna iyo wiilasheena inaan kala xafidno oo qol iyo 2 qol loo dhiso, saasaan rajaynaynaa haddii ilaahay raali ka noqdo. geedkana wax lagu bartaa, ciyaalkana insha allah ayagana maxaan kuu sheegaa faatixaday marayaan. dadka walaalaha muxsiniinta ah il gaara inay ku soo fiiriyaan. liban cabdulle maxamed liban lakiman somali cable tv caasimad dowlad goboleedka hirshabeelle magaalada jowhar.